السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارت شرفت يا احترام كمضانات بانيني سلاني وقت وناكسا نللو عن يا عافمات تامايا ندين رتينينا يا كسور دوادة كنال كينا عافماتك يا ضريال كعافماتك موقالك وحي نكسو قادرين إسلامر كانا نودقين برشادة نتعان لهاي عافماتك ودا وانا قودا ايه هرومر قودو ينا اسكا الاليان لبادان شاي والله ابوري كراقوف كينا كريان حالاد ايه هلس عافمادو خطر بادان سان لاتيكين ان لغاد تحدرو ايه انو آدي آدو قد دالينا وصوبان ديغينا اسلامر كا اسكوغو عي قلينا مركا انو موغال سوق آدان اينو انت بادانو چه دوائيكا كدام بايا والله ميدون انا فائدو اينو دحليسو فائدة عافمات يا فائدة شريد يا فائدة نولاد يا فائدة مستقبل لينو كهلينو يا لينو كهلينو دغنينا ونو نقون عيو وينو سكغتي غينو وحي الله عافمات دب عافمات خطر عافمات يا مشاكل يا دب يا حنون عافمات وقفك كو ايمان كرا لبدا قضب ايا انت بدن مقال كان ودبدا كو هيا marka laga yimaado qisooyinka يا ريمها بلشلة إيجانا حلية دقار يا مرمرا إنو سواق عادن إنو هدبا كسوا دوانو موضوعين لبادا الشاية إنو كدقا إنا وحوويا عانها مرحلة أي قلان أدبا إنو كدقا إنا حلية دقار يقابا إنوغدان وإنو بارتا كسوا باندقا إنو إيا مرحلة مركا وحلوغي يارو أما وحا إنو قون كرا قوبك اللبادا يكالي وحوويا وكاك نايسك أما وحا إنو نقانو marka aynu afkeena ku sheegayno qumbaha labadaas weynu ka digayna hadaba labaduba faa'iido ilaahayeen wanaag bay ilaahayeen wax tar bay ilaahayeen caafimaad bay ilaahayeen jirkay u fiicnaayeen qaabkay nuuga digayna waa qaabkee waa qaabka in su'aasha marka qalbigaaga isku waydiiso ama ku soo dhacaysa laga yaabo inay taatay jawaabtu waa tan waxa jira shay kastaaba marxalada uu maro iyo wadooyin uu ka tallaabo ayaa jira waxa jira haddii marxaladahaas biyaha aynu cabno ee ugu macaan ee jirkeenu ka samaysan yahay ee aynaan noolaan karin wax yar kadib ayaa xilliyada qaar waxay isku bedeli kartaa contaminated ama waxay ahaan kartaa inay biyuhu ay wasakhoobaan sidoo kale hawadaynu ku noolnahay ee aynaan ilbiriqsi ka maarmi karin ayaa iyaduna isbedeli karta oo xaalad kale noqon karta inay marka ay tahay ama pollution ha wasakheeyo ama wax kale ha wasakheeyo inay marka ay dhibaato ku dhacdo qofku ku dhimanayo ama dhibaato weyn ugu yeelayo hadaba hadeen ku soo dhawaano labadan aynu ka digayna waxa weeyaan markay laba stage kala qumbuhu laba nooc buu leeyahay mid waa adag yahay jiriftiisuna waa adkaatay oo marka uu nooc aya waa kan inoo saaran muqaalkeen qaska mida ayaa waxay sameeyeen xaydiisa ayay la soo baxaan ama qaybta cad ay la soo baxaan kadib way cunaan waxa uu leeyahay dufan aad u badan waa very saturated oil baa ku jirta saliid aad u culus oo aad u badan baa ku jirta oo waliba aad u miisaan culus ayaa ku jirta hadaba hadii uu laba xilli cuno xilliga kulayl uu kulayl jiro uu cuno iyo xilli uu qofku taraa ku jiro ama uu gaari la socdo ama isaguba lugaynayo oo jirkiisu aad u ruxmayo hadii uu cuno labada xilli waxa gali kara qofkaasu inuu ku dhaco xaalad caafimaad oo aad u halis badan waxa ku dhici kara in caloosha markiiba saliidaasu ay kala gujiso inay ku sameeyso qofkii inuu marta ku dhaco oo sariiryaal ahaado muddo way ku kala duwan yihiin dadka markay xaaladahan ay galaan dadka qaar muddo dhowr cisho ayay u xanuunsadaan kadibna way ka toosaan oo way ka tagaan qaarna waxa uu geli karaaba inuu qofku halis caafimaadba sii galo oo uu koomo ku dhaco waxa ay leedahay saliidaasu awoodaadu culus inay caloosha wax loo yaqaano lysis iyo distraction ku abuurayso oo ay kala jabinaysa caloosha kadib qofkii caloosha ayaa la majiiraya way xanuunaysaa qofku waa dhididaya awooddii baa ka baxaysa dhulka ayuu ku dhacaya saas laa jigeed xilliga in laga taxadaro haddii aad ka maarmi weydo marka saliidda laga tuujiyo ee saliidda laga miiro qofku haddii uu cuni karo wuu cuni karaa markaa lafteeda waxaa ku jirta dufan aad u culus waxaa kale oo dabcan looga digayaa inkastoo saliidda ku jirta ay tahay saliid dabeeciya haddana dadka la nool xanuunka dufanka la yidhaahdo ama soomaali ahaan aynu u naqaano waxyaabaha inta badan raaca qulqulka dhiigga
ee dufanka dhiigga raaca inuu qofku iska ilaaliyo kolestaroolka iyo dadka xanuunada noocaas qaba inay ka fogaadaan. Taasina waa digniinta laba. Haddaynu ku soo dhawaano qodobka aynu ka digayno ee isaguna miisaankiisa leh, waa caanuhu marka ay galaan marxaladan. Caanuhu saddex marxaladooday maraan: mar waa dhay, marna waa garoon, marna waa dhanaan. Saddexdaasay inta badan maraan. Waxaa jira marka ay dhanaanka noqdaan ayaa hadana taybis iyo faraaci u sii kala baxaan. Marka ay aad u dhanaanaan ee dhanaanku noqdo mid saayida, isaguna waxa isagoo weli qofkii cabbi kara oo isticmaali kara oo qofkii aanay iska qabanayn, ayaa waxay abuuri karaan xaalad halis, iyaguna waxay abuuri karaan laabjix degdeg ah oo qofka in laabta la gala gooyo, oo laabjix aad u degdeg ah oo kusoo booda uu ku dhaco, oo qofka intaa laabta ay gubato oo uu ololo ayaa abuuri karaan. Waxay kale abuuri karaan caloosha ku dheeda qofka inuu dhaawac ka gaadho, oo iyaduna markaas caloosha ay dhaawacaan oo ay dhibaato gaadho, oo qofka caloosha nabar kaga samayso, oo ka calooshii ay markaa ay kraabin samayso, ay bayn samayso, ay dhib samayso, ay xanuun samayso, oo qofkii halkaa mashkilad iyo nabar ay ku abuurto. Laabjeexuna uu nabar ku noqdo qofka cuntooyinka ka gooya oo cunto kale isticmaali kari waayo, oo xataa hadhowto caanuhu hadday in yar dhanaanaan uu cabbi kari waayo. Hadhowto qofkii xanuun wax allaaliya waxa kululoo dhan ay dhibaya, calooshiina nabar kaga abuurmo wax allaaliya waxa ay siir yar leh ama cuntada qaarba uu ka caago oo dhibaato hor leh halka ay kaga timaado. Labadaa xilli in aynu qumbaha iyo caanaha marka isteejka galaan ee ay very dhaashka ay noqdaan ee ay aadka u dhanaanaan, inuu qofku aad uga taxadaraayeynu aad ugu adkaynayna. Intaas ayaynu muuqaalka fadlan ku soo ururinaynaa. Waxaa su-aal iyo afkaarad qabtaan noo soo sheega, waa idinka soo jawaabaynaa sida ugu dhaqsaha badan ee ugu macquulsan. Waxaanu idinku dhaafaynaa fi amaanillah dardaaranka iyo fariinta uu sida mawduuceennu ama muuqaalkeennan uu sidaane waa in taxadaraa iska aad yeelata adiga iyo cidda aad mas-uulka ka tahayba. Waa in haddii muuqaalkani kusoo gaadhay aad arrinta aad ogaata. Bulshadeenna kalenala sii wadaaga fi amaanillah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.